ururka ahlu sunna ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidanka wada duleedka magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug deegaanka bohol oo u dhow magaalada gudceel ayay ka soo dhaqaaqeen iyagoo ku wajahan magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug ujeedka ciidamada ahlu sunna ayay warar qaar sheegayaan in ay duulaan ku yihiin magaalada dhuusamareeb arintan ayaa imaanayso iyada oo magaaladaasi ay ka maqan yihiin madaxda ugu sareysa maamulka galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaare Qorqor iyo ku xigeenkiisa gudoomiyaha baarlamaanka iyo xubno wasiir ah kuwaasi oo dhamaantood ku sugan magaalada Muqdisho maamul goboleedka galmudug iyo ahlu sunna ayaa mudaba waxaa ka dhaxay khilaaf xoogan kaas oo ahlu sunna ay doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb waxaana dhowr mar oo hore ay digaal ku qaadeen maamulka galmudug Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.